inaad ciid ka balan socolin taas oo nadiir aqoonaanu kuma lihi cid aqoonaan kuulana ma arag miidiyaad ka soo baxday ururkii dhaqdhaqaaqa wadanka Soomaaliyeed in ma garanaysa waxaan jirin laga qoro buugaag aan jirno been laga qoro mushkiladeeday leedahay buugaag jir waan qoraya halkaas uu ku kansal garoobay halka ay ku kansal garoobay waxaan halkan kaga jeedinayaa warbixin yar oo ku saabsan nin yaani taariikh aad u khaldan oo ku saabsan gudagalkii 72kii May 88kii qaabkii loo soo galay waxyaabo fada 100kiiba 90 yaani sidee ahayd aan u sheegin ayaan halkan ka radinaya anigu ah Yuusuf Axmed Xasan oo ku magac dheer ganaje waxaan halkan kala hadlay in la baxay cadaawe ninkaasi qaabkii loo soo galay 72kii magaalada Burco ee Samad Raxmad lagaga soo dhaqaaqay ayuu warbixin ka bixiyay warbixinta yacnigii anigu wax saxmad ah kuma arag buugna waa ka qoraya buu yiri waxay kalifay buugga ayuu waan ka qoraya ururkii dhaqdhaqaaqa wadanka Soomaaliyeed in ma garanaysa waxaan jirin laga qoro buugaag aan jirno been laga qoro mushkiladeeday leedahay markii ciidanku isugu yimid samatar ee maalma la deganaa waxaa la gudagalay qaabkii ciidanku bixi lahaa khudbado fara badan baa jiray khudbadii u dambeysay waxa jeediyay Axmed Bare Maxamed hore waan uga warranay laakiin sheekada ninkan baa igu soo celisay Axmed Mire khudbadiisi wuxuu ku bilaabay markii ciidanka tirakoobkiisa wixii uu qaatay wuxuu bilowday khudbadiisi qoladii gaadiidka ama shidaal badan ha wato ama shidaal yar ha wato wuxuu ku amray in la idin hayo 88 litir shidaalkiisana uu ku jiro kaalmihii Burco ciidanka ninkii aa ka sitay kulli anigu de aa ka sitayo qorihii kale rasaastooda aad uma saxayo ninkii aa ka sitay ama rasaas badan ha haysto ama mid yar ha haysto waxa lagu hayaa 88 xabo taas waa qaabkii lagu dhaqaaqay wuxuu yiri waa inuu dhaqaaqnay kulayada inuu qabsanay shidaal dheer baynu marayna sidaasha cadowgu meeluu ka jooga ciidankii waa kolonyo dhexda haddii dagaal ku qabsado gaadiid iyo darawaliinow darawaliinay isma taagi kartid ma leexan kartid kolonyada barta aad kartid kaga jiraysa ima ilaa ama gaadhigaagu istaago ama adiga ay ku istaasay saxbad kugu dhacdo ama gaadhigaaga ku dhacdo waa la soconaya markay sidaa ahayd ninkaasi wuxuu ku bilaabay markii aanu soo dhaqaaqnay wax madaafic aanu sidanimay jirin tignikadeedu 10 bay ahayd laba jiib laba beebe laba suuq iyo 4 seekow wax madaafic aanu sanaa midna Allah ka yeelamay jirin ninkaasi wuxuu madaafic baan jiidanayn xuduuda area waxaan kaga soo dhacnay meesha la yiraahdo Riixiro meel la yiraahdo anigu halka aad uma kala qalin meel la yiraahdo dhagax dheer meelahan waa kaga leexan waxa ciidan yar oo kooban inoo gulo rasaas laga soo riday meesha la yiraahdo Xayir Ducato cidii umay degin intii xaggeeda u jeeday unba rasaasta ku riday ama tagna ka dhahdo ama raggii xagga xigay maxay yiraahdeen rasaasta soo dhacaysa mooyaane wax koobna way soconaysaa inaba wax gaaray baa inaga anigu uma aan arag laakiin inba dhaawac yar fudud gaaray waan iska dhaafnay way aamuseen markiiba waan iska dhaafnay taasi taasi ahayd wuxuu madaafiic baan u jeedanaynay dagaal culus ba halkaan ugu qabsaday aanu in badan isla rafanaynay halkaas u mariyay wax dagaal oo meesha ka dhacay ahayn tacshiirada yar markiiba la aamuseen ma jirin wax madfuc oo aanu jeedanayna ma jirin taas waa tii xayir ducato halkaas ay tahay waayahay wuxuu halka markii rasaas halka laga qabsaday ninka leh Axmed Mir khalkhal baa ku dhacay ninka loo aan ninka magaciisa saxaynin ayaa aloola deegsiyay buur oo Axmed waa inuu marina calooday waxan hal lama ahay Axmed Mir Maxamedani waxa gayaba maaha
gaariga uu saaran yahay gaari kama horeeyo gaariga uu saaran yahay gaari kama horeeyo iyadoo sidii ayaan burco ku galay een waxa kale oo wiilaan soo dhaafay waxaan ku tukanay meel ay raahdo maxay raahdaayeen meel ay raahdo maxay raahday irfada deesoo gaadu deerfada ku tukanay anagu deerfada ku meelna tukan ciidankayga bad waxaan ku tukanay meesha lada raqda meel meesha lada hado kurta dhigoole aan ku tukanno magrabi cishaa isku raacayna ku shabcin deerfada ka uu sheegay waa gaasha muduladkiis irfadalka uu sheegay haduu halka ku tukaday anagu kumeenaan tukan waxaanu ku tukanay kurta dhagoole waanu soo soconay halka yar dagaal ba yar baan ugu qabsaday een kulli dadka shicibka waanu dareensiinaynay maxaan ilaahdayeen inaanu SNMT nahay tabadna hadallo aan ku dareensiinaynaanu lahayn marka magaalada soo galo tabadna sacabka la garaacay kulliyad aad baa u dheeray kayd ku badna waxaanu soconaa subaxdii kulayda niba meel ku tuu anigu kulayada halkii aan kaga jiray waxaanu ku tukanay meel la yiraahdo dhaydhahay wax weeyaanayeen suuriya qansax anagu barta san ku tukanay oo deer ragba meel ku tukado kulayada aad bay kala dambaysay koor abaaro todobadii iyo rubuc meelahaas ayaa kaantaroolka faraska boodan ka soo gal iyo rasaas naga soo ceday halkaan kaliyaha yagii oo Axmed macallin Haaruun aha ayaa anagu waxaan u rukhaali doona jiray Khalid Charmalkiyo goon cadbuur anagu siyaasadda ku dhaqaaqnay nin loo jiray Maxamuud Jaamac Abdulla oo lugdheer ku magac dheera ayaa magaalada ha abuur gaariga jabeeyay qabsanay waxaan saare gaari loo jiray nin loo jiray Allah uu naxariistay ee barrasayn gaarigiisa uu saaray hurunteeda kale waxa saaray nin kale oo loo jiray maxay dhahday Maxamed Gaxnuug gaadigii dambe nin baa ka dhacay kulanyadii baan kala dhex martay kale baarigii xaggii baariga iyo raac wuxuu yiri ninkaasi tawakal maanta way aanbatay oo waxay qabatay maxay raahday meesha iyo maxay raahday barta iyo xagga ciidanka gabigiisa soo isku duubay oo soo galay faraska booska soo gal oo soo dhaaf qabadka meel uu ka keenan uu garan maayo dhowr iyo labaatan nin oo bariga maray guutadii tawakal ayaa ku dhintay oo maxamed abdul saamax sameeyay kamid yahay oo guri faarax guri kamid yahay oo khadar uqeyd kamid yahay oo khadar dheer kamid yahay oo casaanya kamid yahay oo allah bisal ala maxamed adigu dheer rag badan caynkaas oo muuse moolac kamid yahay adigu rag badan caynkaas oo dhowr iyo labaatan oo bariga naga dhintay guutadii tawakal anagu markaa waxaanu soo galay gaariga waxa xasaasi ciid wax naga dhac bilaabantay meesha la baarsiigu ay wax uga xasaas naga bilowday gaariga waa ka soo biitiyay kaba san dhalan xidamad baa gaadhay gaariga tii kan waa ku laalay in yar laba loorday ay dhiibay in yar markan socdana nin meeda baan ku soo baxnay meel yaala qori baan ka dul qaaday kii yar waan u dhiibay saldhiga dhexe bilayski baa ku jira halka imika masaajidka xasan aan wadaad ka dhisay oo kaba dhayaalaan oo deeyro arsi waa wax weyn waa wax raqaad halkaas aan kadinka soo eegaya saldhiga ay gaari beebe naga xumaad gaariga beebega waxa waday in loo jeeyo Allaah yarxamaa calaaf dheer ee daruurka aha bartii anagoo taagan oo ku saldhigana isku ridayno in wax nagu soo fidsidayaan ayaa Axmed Miro lugaynaya nooyin maxamesh ka qabanay sambuule waxaan gaariga meesha uu naga xumaaday gaariga smith ba ku haray saldhigana way ku jiraa war waa gaarigana ka taga kuwana waa calal bahaladeed kaga taga buur sidii taliyaha ayaga yiri taliyaha ayaga hore sidoo yiri ay jarmalkay goon cadbaati sidii baan ku tagnay halka goon cad yar sukadeeda ayaa wuxooga yaro ciidana ugu galay waana ku riday way iska yaacin markiiba alxamdulillaah annaga horta xagga ee qoladaya galbeedka yacni wax noo babac dhigayba may jirin way iska yaac kaarayaashba ka yaacay wuxuu yiri halka kaarayaashan ku qabanay wuxuu yiri beebe baan ku gubnuu yiri wax beebe aan gubnay ma jiro beebe ma maana narag wuxuu yiri
قوارد تيجي نكذا وحنو ودي بركود وحنو ودي نمن قاد ولا يلا ثمان كتيجي نكذا نودني كأوجير دروا الكود ما كأوجير إلا مشاهد سارن أو تغوصي ثمان ك هدي عن إذا يشيعوا لبدا تجيب مد وح ودي مد وح ودي نلا يلا هذا أفوينه وبحرق إما كنور أو ذكى بربرش وقال كذا شو ذكى ربي وشوش غاية من وح ودي نلا هذا عبد الله موسى ديري عبد الله أفرق ما قاعده أو إما فرنسي شو غا لبدا تجيب لبدا نبكى لودي لبدا بيبي على فدر كسودي من أني سأرجع لورن شري هو لغو غبي با يا ودي سأنا كبرة كبريرة لورن شري أو وحلو غو غبي هالكن مركب بريش كلا دافع حق غيب تلوك عيد أخسر كلا لوك عوب بوندا يروح هالكاسة أي حبها هالكن مركب بريح بده كل أنت سعرت ما كل مات لبدا السوق مدوح ودين لا إله هذا إيه مكتشوه أو لا إله هذا إسماعيل على حسن اسمعين على الفرلوك ما قاعدين مدنا واحد ودين إن أنا أقوم بدون اللهين وعبد الرحمن لا عبد الرحمن ورابه كأقوم بدون مله لبدا السوق أفرت سيكاو مد واحد ودين إن أوريش محمد قول الله يرحمه هو رتني كاسي مدنا واحد ودين إن الله يرحمه محمود أحمد حسن محمود وذاتكم ما قاعدين ونور لما كذا نور مدنا واحد ودين اللي راح شوام به ونور لما كنا هذا ذا نور مدنا واحد ودين اللي راح على أمبانش جديد كه رجع ترى ولين ذا شيء جاي رجع عن كده إن أي وهليه قاعد على سارة قاعد كوجو يرنا واحد سارة سدح ترى ولك وده يلا بكل كوجو ير قاعد بسدح ترى ولون عند كوده هين سارة أحمد الكعسان يبقى كم ذا العزة عبد الرحمن وهو يدي ترونيش عبنا وده قاره وقواره إلهي بمن وهم باهين ترونيش عبدا وح وده قاعد يدك شعبك عيد كسيدي إيه ترونيش شعبك وده ولما حق أدق أو هالي سو شباب دوا كده عم بقاعد يدك وده وهو يدي اللهم صل على وهو يدي ninka la yiraahdo gambayare abdirsaq gambayare dhexdu nagee degay gambayare wuxuu ku jiray shantii nin ee gudida ahaa ee dagaalka iyo qaabka loo baxay qaban qaabinayay taliyuhu guud ee ciidanka ka mid ahaa jaamac Cali Cilmi Allaah yarahmo wudinta ku xigay inkiisa Xasan Yunus Abane isna wudinta saddexdina soo haray بدو محمد كاهين كاين مكاين حي جاو سير كريمه غدا مدنا وحويان مدنا وحوي دا عبد الرزاق غنبير مدنا ولك عبد السبت لا يلهي ري بربر سر كورلك عبد السبت شنتاننا اي غاسا غنبير هن ولي دخدو لغا دغ ما با انو نمان كاس ماركنو براو سو كولايسيا قلبت بو كولايستي لماشي سبت العيد لغا ما تغي او عيدمدي كاله اي ديبا بخيني ساس يكون ببح عبد الساق قام يرن صور رائبة توت اللي ما بتشير شن تاني ما يقول دابو كم ده كاسنا واتها مشاهد كان تبين بكرة شغلني بغضي بكرة سوق هذا نبغضي يقول سوري حلو كده جيبوه اللهم صل على محمد خذوه ودفير دونه رجع إمك حيجة هن نور أمي دي هنلاقي مغلية وحكم إذا سراكيش السرع حسن على بكر قبته مري أحمد مع أحمد أحمد مري محمد ماشي شو مري عبد الرحمن محمد عسه قبته مري محمد يوسف الليبان ماشي شو مري نكلا إلى هذاين نكلا إلى كم دولار ماشي شو مري ninka la yiraahdo Faisal Dheere ee midiyan ka hadlay meeshu maray ninka la yiraahdo Ilka Cas ah Ahmed Hassan Abdul Rahman meeshu maray
ما تير كوبي كرو رجع عيسى أفلو ماشو مري ما تير كوبي كرو رجع يا مرقاتي جا الله يو حاش أو شيء جاي نكاسي إن أنا وح الله يو حكي ترى ترين حنا روني كلا تلنا يا خورس ما قاعد نسكب دل ما قاعد وعن لبح عذاب هو ما قاعد هم لا واحد تري واحد تري سيدي اللي احنا حبضوا باي قدعي تات كما كمان نقول تات كنا كمان نقول والإله ما كوب داريه واد لمن يساعي إله بين الهرتك نبي محمد عليه الصلاة والسلام كي سنستي كي خاتل كاهي كي توغان تبو مدد يدور بينال لا بوير بينال لا بينال ومدد ما هبوير مركاتي هذيك سبحان وكومان بحنا عداوه بوغا سنوان غوريا هل كاسو كوكا سالجروبي هل كا كوكا سالجروبي وكا اوتانيا صاحب بيت اسكده وحنا قبينا لسعونين انا لسعون وحاولنا ديرا marka si waxaan ku tukanay dayr fadal oo dowladka gaashama inaad ciidda kaba la socolin taas oo nadiir aqoona anigu kuma lihi cid aqoon la kuulana ma arag midyaad ka soo baxday ayuu ma kugu arkay marka waxaan ka codsanayaa dadka beenta ka daa salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121